السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا معلم موسى برتا ديجا داون إيسو وبرتا أن كل يوتيوب كمعلم موسى أوفيشال شانل هدي وموقل كي مركي كوجو هريسي أود عرقت أي تهي فضلا موقل كسبسكرايب نصر جنب لك الفروسي وكوسو جارا موقل هذا أي برنامج جديد أن صادق إنه لو ذاك أصحاب هذا سيدو كله برنامجك لايكت موجب دي إله سبحانه وتعالى خير بدن عندما نحقسية المدة ذلك دب وأسكت صار نقلني يوتيوب كبريهم وكم مشغولي لو أنا هان يوتيوب كوح مقال ما أنا سوق لين سببه يضروف الجرو أو كذا بل سمعت أنت مرحبا أن صار نقضي وإلهي مهدي وح الله صار نقضي وفائده أرجعنا فائدة قوة عدل البوء الدعوة نسنة فائدة قوة وحربة إن الكل وذاقه طبعا سدي أدي جبرتين ما داموا أدي جبرتين فصل كريوين في الرقية الشرعية تفك قرآن كريم صحيح ذا أي وحن إذا لو ذاقة يا سجال كم ده ريوين كلا جور ريوضه وهذه أدمت كمد أد كريوتو معنى هذا يرمز جيده ويهي إن أد خطر قصو سعته وسجال كمد هريني كلا كريوتو مت كمد هذه أد كريوتو معنى هذا ويهي إن خطر قصو وجهنتهي لدونا ين إلهي سبحانه وتعالى إن كمد جشوا marka ilaahay wardada uu ka toosiyo nafta uu ku soo celiyane oo riyooyinka mid ka mid ah ku riyooto ay tahay in aad saddex jeer gacantaada bidix aad ku tufto kadibna a'uudu billaahisato cidna aadan uga sheekeenin nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam qofka hadii uu arko wax farxad gelinaya riyo uu ku arko ha la wadaago cid uu doono ha la wadaago ha u sheego qofka uu u sheegayna waa inuu yahay qof uu ku kalsoon yahay أو أجيهاي إنه يقف مؤمن تقي صالح بلسي هدي قفك أوكر رياض الرياح أو أرججح جلسي أو أولسو بولي إساق أو ديدا يؤي إساق أو نحسن مركز إيادا وحل دون يقفك إنه سن رياضا سيكشكين فإنها لا تضره إن شاء الله وحدي باته أمجي سنسو بإذن الله وحن أقود قال يا موضوعي أساقال كان رياض ee hadii mid kamid ah aad ku riyooto ay macnaheedu ay tahay khatar kugu soo foole oo kugu soo socoto mid koowaad waxa weeyaan ru'yatul mayyit za'lan aw ru'yatul mayyit za'lan alayka fil manam qof aad ogtahay ee aad yaqiinsan tahay in uu dhintay hadii aad riyo ku aragto isaga oo ku xanaaqsan isaga oo ku caroonaya hadii aad aragto macnaheedu waxa weeyaan khatar kugu soo socoto ayuu kaaga digaya sababtoo ah qofka marka uu dhinto waxyaabo badan dadka nool aanay ogeyn ayuu ogyahay marka waxaa laga yaabaa inay khaatimadaada ay xun tahay inuu ogyahay waxaa laga yaabaa inay balaayo kugu soo socotay uu ogyahay laakiin si uu kugu sheego aanu garanaynin sababtoo ah qofkani waa qof dhintay oo waa meed qof dhintayne qof nool lama hadlo saas daraaddeed si uu kugu sheego ma lahan laakiin zaclaan calayka waxaa riyo lagugu tusaya isaga oo ku caraysan macnaheedu waxa weeyaan khatar kugu soo wajahan oo kugu soo socoto nambarka labaad waxa weeyaan walaalayaal oo haddii aad ku riyooto ay tahay khatar kugu soo socoto adiga oo imtixaan ka daahay iskuulka imtixaan ama iskuul lay ahaa ama ha ahaanin macnaheedu ma ahan inaad iskuul dhigatid oo keliya ma ahan حتى أذيل أون سكول بيجين أو حاسة أما شقيه أي واحد أركي كرتان أذيل أو امتحان سكول له سكول كي امتحان كي سيني دب وقد داعي أو كداعي أو كله أي ريكو ويا يا دري ما تغنى كو أركي كرتان سؤال شيء امتحان كنا كجواب وعي سؤال شيء امتحان كإلا جوسا وبدلجنا كجواب وعي أرنت أن واحد رمزي يدوي هاي خطر يقوس وفول أو قوس صعته أي ما تقانا أرنتان رمزي جري إتلمان تيد ويهي أو امتحان الدنيا الدنيا الله قوي امتحانا يا امتحان كشو حال الدنيا إن أتقو باسطو سيدان لغو باسكرا امتحان كن الدنيا دا إيه غصو سعودو وحاد لغو باسكرا تا بالصبر والصلاة إن أتصبرتا إيه إن أتصلاة دكتا لابدا سي وحد لابسن
kuma hayo aad ku dhaafi karto fidnada iyo adduunka imtixaankiisa. Marka haddii aad aragto adiga oo imtixaan iskuul ka daahay ama imtixaankii su'aashii ka jawaabi kari waayey, waa khatar kugu soo socotay ka digtoonow walaal ama walaal. Nambarka saddexaad waxa weeyaan aragtida kugu soo noqnoqonaysa inta badan atacaabiin waa masaska. Masaska, halaqyada, aweesada, jibisada, dibaqolooca wuu ku jiraa. Waxaasoo dhan haddii ay kugu soo noqnoqdaan anwaacu thacaabiin, masaska noocyadeeda kala duwan, guduudka, cagaarka, jaallaha, madowga, nooc walba uu yahay, waa khatar kugu soo socoto. Hadday riyada noocaas oo kale ay kugu soo noqnoqoto, waxa weeyaan khud xadaraki, waa inaad digniintaadii iyo digtoonidaadii waa inaad hore u sii qaadataa. Maxaa yeelay thacaabiintu inta badan waa cadow, waa xasad, waa sixir, waa il, wax aynkaasoo kale ah ayuu rumuusteedu uu yahay thucbaan meel walba uu ka yimaado. Nambarka shanaad ama nambarka afraad ayaa waxa uu noqonayaa haddii aad ku riyooto adiga oo mir dhar ah wada nin qaawan sidii hooyadaa kugu dhashay adiga oo haddii aad ku riyooto arrintaasina, arrintaas waa arrin khatar ah, waa fadeexo kugu soo socoto, waa ceeb kugu soo wajahan oo jidka kusoo jirto oo kugu soo socoto waaye. إلهي سبحانه وتعالى نما عيب الدنيا آخر إلهي عيبتين ها أستر. لكن هذيك وصول نقطه أوت كريوتو هذيك أو قاون هو أن واحد أر أحسيدنين معنى هيد وحويان فضيحة وحويان عيب وحويان سربة فيد ميسو وحبا فيد معي والعياذ بالله. إله كم من قلينا نمبر كشنا روح واي جبده هذيك كريوتو نين كذا أو كحينا جاري أن جاري سهين gabadha haddii ay ku riyooto ninkeeda oo kaxeynayo gaari aan gaariga ninkeeda ahayn, taas macnaheedu waxa weeyaan gabadhaasi iyadu khatar ku yahay, maadaama gabdhuhu raggoodu ay jecel yihiin inaanay la gursan, inaanay xaaskeeda la yeelan, inay isku duqoobaan, inay labadooda keliya ahaadaan, isku dhammaadaan. Iyada ransigeedu waxa weeyaan xaaska, in xaas kale labaad uu ninkaaga u gursanayo, ninkaaga inuu xaas labaad kula gursanayo weeyaan ramsigeeda. Haddii aad darto ninkaaga oo gaarigii aad ku tiqiinay oo gaarigiisa ahaa gaari aanahay isaga oo kaxeynayo, hoggaanka u haayo, steeringka u haayo, haddaad aragto xaas kale jidka kusoo jirto, ee waa inaad sidaasi ula socotaa waaye. Nambarka lixaad waxa weeyaan walaalayaal, haddii aad ku riyooto adiga oo u tukanayo meel aan qiblada ahayn, adiga oo u tukanayo meel aan qiblada ahayn, haddii aad ku riyooto macnaheedu iyaduna waxa weeyaan islaamnimadaada khatar ku jirtaa, diintaada khatar ku jirtaa. Leanna maxaa yeelay nin baa hadda ka hor waxa uu u yimid Maxamed ibn Siriin, markaasuu wuxuu ku yidhi shiikhow, waxa aan ku riyooday aniga oo kacbada dusheeda salaad ku dukanayo, haddaba saa kacbadii loo dukanayay ayaanba dusheeda saaranahay oo aan ku dukanayaaba. Markaasuu wuxuu yidhi ittaqillaah, war ilaahay ka cabso, sababtoo ah diinta ayaad ka bixi rabtaa, ee diinta ha ka bixin, ee diinta ku sugnow mar walbana waa inaan ku ducaysanaa. اللهم ثبت يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك إله قلوب النذ دين النذ دين هذا الله خص إن أمر الله نوى مرك هدي أذكر يوم تأذيب أن مال أن تبلغ إيه أدو كنا يو دين هذا الله عب صداويا نمبر كل حد أما تضواد وحويا جبدا هدي وكل ما يرى أريكو أركيسو يرى أي كل ما ين كبه هذا أما وحيابها قبله إسكو قرحيان سيد الذهب كأيوحي لمدكا haddii ay kaaga dhexlumaan riyada dhexdeeda oo aad ku weyso, arrintaasina waa khatar dumarka ku soo socota weyaan. Dumarka keliya ayay khaas u tahay, dumarku waxaa khaas u ah dhumista waxyaabaha ay isku qurxiyaan oo ay aragtariyo ku aragta iyaga oo ka dhumaayo, iyo inay aragtaa ninkeeda oo gaari aan gaarigiisa ay kaxeynayso. Labadanba waxay khaas ay u yihiin, dumarkay khaas u yihiin. Tanna macnaheedu waxa weeyaan gabadha haddii uu ka lumo kabaheeda ay ka lumaan, ama qurx waxyaabaha isku qurxinaysa ay ka lumaan, macnaheedu waxa weeyaan firaaq waayo. Iyada iyo ninkeeda waa ay kala harayaan, waa ay kala tegayaan, waa ay isfurayaan, macnaheeda saas waay, waa ay kala faatixisanayaan waayo. Sababtoo ah ninku waa gabadha quruxdeeda waayo. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dumarku waxay idin yihiin lebis, idinkana waxaad u tihiin lebis, kalama maarantaan waayo. Marka mar haddii ri ay ku aragto gabadha iyada oo farihii ka lumeen, iyada oo quruxdii ka dhuntay, ninkeedii iyo iyada halkaasi ayay ku kala tageen waaye. Nambarka sideedaad waxa weeyaan walaalayaal, ee ka horeeya nambarka u dambeeya nambarka ka horeeyo, haddii ilkahaagu oo daadanayo ama burburay ama kalarkooda caddaanka ahaa isbedelay, haddii aad ku riyooto waa khatar ku soo socoto adiga iyo faamilkaaga. Sababtoo ah waxay leeyihiin ilkaha waxaa lagu fasiraa
qaraabo iyo ehel inay yihiin. Haddii ay ilkuhu daataanne, waxaa lagu fasiraa qaraabadaasi mid ka mid ah in tiishii ay gelayso. Ilkuhu haddii ay bololaan, haddii ay midabkoodu isbedelo, haddii afkaagu uu soo uro, waxaasoo dhan waxa ay ka tarjumaysaa jirro iyo cudur ku dhacayo qof ka mid ah ehelkaaga. Waxaa kaloo lagu macneeyaa qofka ku riyooda ilkihiisii oo isdooshoomay, oo nusna jabay nusna fiican, ama gudubtay ama madoowaaday. Waxa weeyaan qofkaasi isaga ah qaraabadiisa ma uu xiriirin, oo mid ka mid ah qaraabadiisa ayaa dhiban oo baahan, oo la doonayaa inuu xiriiriyo, oo la doonayaa inuu calaaqadiisa wanaajiyo, oo la doonayaa inuu biilo, oo la doonayaa inuu wax taro. Qaraab goosnimo waa. Nambarka u dambeeyo ayaa waxa ay tahay oo taasica. Nambarka sagaalaad waxa weeyaan ninka inuu arkaa isaga oo ay ka baxsatay faraskiisii hoggaankii gacanta uu ku hayay ama lijaamkii faraskii. Haddii aad ku riyooto adiga oo kaa baxsaday oo uu faraskii fakaday oo uu baxsaday, haddii aad ku riyooto iyadana waxa weeyaan ragoo khatar idin kusoo socoto waaye, waa rag oo khatar idin kusoo socoto waaye. Lian ilaahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo ehelkiina naarka badbaadiya. Haddii lijaankaani mar uu kaa baxsado, adigana naar iskama aadan badbaadinin, xaaskaagii caruurtaadana naar kama aadan badbaadinin, khatar ayaad ku sugan tahay, ilaahay laga cabsado waaye. Marka nambarkaasina waxa uu ahaa nambarkii u dambeeyey ee sagaalkii riyo ee aan ugu talagalay maanta in aan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iideen dhammaantiina biidhni ilbaari jalla wacaala insha allahu tacaala. Waana soo badin doonaa barnaamijyada noocan oo kale ah, hadda kadibna waa idinka agsoo muuqan doonaa, hortiina waan kasoo muuqan doonaa insha allahu tacaala. يسود عيانا ويسود عينا. يا أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.